daawadayaal kala wada barnaamijka magacoole iyo neegeenka qoysin ku fiirsan haytan TV-ga dowlad goboleedka koonfur galbeed barnaamijkana waliba si toosa siin ku kooyahaye degmada xudur xarunta gobolka bako maybana siin soo tihay misena baa siin tabihaye anoo ay cabdirur shagaad yuusuf barnaamijka magacoole iyo neegeenka waliba usuga lin aasaasay misena bal la isuu biyay inii la ka hormari misena baa la xaka bandhiga horumarada iyo nay waaqaca walba oo ku jira deegaanka barnaamijka isbuucan waliba diiradda ka saara doonne ciidamada xoogga dalka howlgallada iyo kala jaraan maleeshiyada al-shabaab iyadoo howlgallada qaar la xasuusaday inay u horseedeen shabaab oo iyadoo joogo kenya diyaar garoowa barnaamijkii oo dhamaystay. afar sano ka hor markii degmada xudur la kul wareegay shabaab waliba go'aamiyeena inii degmadan walna hangalna walna unkubana dhallinyarada lama sano ka hor way bahaayeena haano markaasi indhegi nugul maleeshiyada al-shabaab geekase uduwinyin haani shalay waliba nafti oon xurahayana aan door badeen inii dhiig iyo indeediyaan dalsho dadyo idiintiyo wali iyo un adkaysada waayeen gumaadka shabaab usuga ka haya iyadoo maalin walba saacad kasta hoolaja usuga banaaysiday iyo naftiyooba wali hin dhoojo qobadeena misnaba arageena dadkii asaaj oo haay mise walaaladii oo haay oo shabaab in badan iyo dileen wayba go'aansadeen inay shabaab isku reebaan waaro iyo oo hata mu'askar ha ku baxeen wali xusid mudana shabaab ini usa degmooyinka dalka Soomaaliya markii la ku reebo xudur usuga kaleeyey dhaqaala masanaba abood qaybsi usa bal kasta han ku haroodas laakiin xudur muqumad ah meelo dhaqaalaha usuga ka haysta shabaabka wali baana ku diiday dadka degan xudur abni ahaan degmada xudur ma jarta degmo kale hadeere korta walibana abnigaasi kaalin lixaad ku qaaday ciidamada xoogga dalka oo iyo si toos ah la shaqeeyeen shacabka Soomaaliyeed oo iyona fahmeen inii shabaab marnaba walna xariise aanan hayna ilaa iyo in iyo dhiigo banaysido dilmaahine ciidamadan ma haysadaan hub iyonay saaliddii military oo linka talagalay ciidan inuusa ka howlgala laakiin qof walba wali usa haysadee qorijay iyo qasmadoojay oo lagu yaaba haddii usa geeka dagaal galayay baryay inuusa rasaas banhel saaseta waliba hamin in maalin iyo ansurinyeena difaaciyada iyonay dhufeysid iyo anka jaraan inni marnaba shabaab mar kala galantanka degna
deegaanada iyo ku howlgalaya. Iyadoo howlgallo badan soo biyeen, waliba xusid mudan howlgalkii iyo ku soo biyeen deegaanka Abal oo qiyaas 20 kilometer in jarta magaalada Xudur. Intii oo markaasi meelanku duulan seedeen kooxda Shabaab oo deegaanka Abal meel dhanagaasi 7 kilometer amal ku jarta iyo roogeen waan ha ku duulan ha kooy jaren. Markaasa ciidamadii markii oo meel la deereen wayba iyo gugubeena booshishki iyo deganaayeen kooxda arxan laawiyaasha ee Shabaab. Xilligaas waliba meelankii hirinayay neefata gaale oo shacabka Soomaaliyeed lahaayeen masaakiinte oyo ha ku wadadeen waana meelanka goorisadaayeen. Bush walba wali ku koobanyaa hal nafar, iyadoo Bushka ku daajay geenama adan aragaan hadiyada ka dugda suusi mogdin ay. Minda dadka qaar waliba sereena inni iyo arrimo kaleeta meeliyo ka furi koran, masena buwaabka fuliryaaye. Laakiin booshashki wala ku alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ba'd ilahi muhaddis sa'adum una turu na may buha muddo iraad hore ma ku kalahneeyi magaalada Xudur oo ku nabi aad ku sugnaayay ciidankii kaana ku sugnaay magaalada ilahi nasri jeey magaalada xalay ciidanka bari nasru min allah ma baragay tanaha ini surunku si aragay ka kuruuto burburi hayo may buha goobogi iyo hata jiifeen han kobo iyo kuroodeen daba dadka Soomaalida goray hayo oo show haan marka walaal ku wada roon ayaan baa tuugay show iyo ku roon waako hata xarri jir hata hayn marka dor xarumoodan lahayn xarun kishanaado kan tuuta ka nahabiyu sin arnaa ka digriirnay marka nasru min allah marka ma eediyad aan ka faraxsanna geekin ninka cadawga ah inay la burburi goobo joon geek la hayso ma eediyad aan amaan lahayn ee dumada xubada Soomaaliyeed ee ku soo gaadbad ee ciidamada Sheikh Muqtar oo Sheikh Maxamuud oo gaamiyaha isla jarna marka geek nasib wanaag mi barognaa hatta saadu muddo la kasoonna insha Allah kor korahtan aan jeedna meel rajaynaa in ay hoba la kor korno dadka bandhiga doon insha Allah marka walaalkay taagan yaa ka dhawaayay siin ana leero ma Ibrahim Abdulrahman wariin teegin ma ba kuma dhamaama ku degmada Tijeeglo li simple soo tan geek may ba hawerna heru inta shaaban ku yinaa oo ka tan leer ma dooda leero way buhan tanga koyni urti ayo musuq dhibaato shacabki ha ku xabiyan inta dhaaranta tan ayaa inta urti ka goor israayan way ba geek inta ka daayna ma sheegane ar shabaab way ba geek inni is wadan ka aharun sufiye da wer waana ka jabi buushtaa diyana heredi suqala inta geek takun ka soo dhigubayo way baan tuqa dayane idimada hoggaanka dalka iyo ku haanka oo fargalbeed idimada sheegu ka rabo asgarab salaayana in geek guuraha raja guuru geek meelu tagan geek meelu guuris maamulka degmada Xudur isla jarna iskaalmaysana maxmuud haaji muqtaru kansi ladlahay muddooda warrooga meeli shabaab hukumaaya koonfurka Xudur yaa ka dhaxan suugna baabtay tii oo haan ah in koonfurka Xudur markan saadoon la ku bilaaw furku eto yaa hajiyan ilaahay idin shay nimay ko mutabaa biyaay garda haysaday shalay aan ka dumayto inta walaay deegankan dad ee fogi dalunga ka kuusan hatana si isluwiine aan la hadalayn awlaadi isan Xuduran dirteen hoobe Xudur ha ku taban aan sidan dhamaadaysan walaasay shalay inta ka lahayn insha Allah awlaadi oo madarsan masaakiinta ki shabaaban baheen iyo madarsan ki dawladda aan iyo madaris Xudur dadki roogan sharafta masuusa nooro hayaan hormarka deegaanyin madare ma haytan ay weeli shaqo weeli ma ciidamada muwaan unuma hamin geed diyaar gana quarantine may diyaar gana
inisna magal laha tan oo dadnaha dadnaha oo diyaar isboo diyaar gane hadii siin diyaar yahay tii warbaab al shabaab oo istoogna balaamays xoog ka wada ilay guursado aw sheen way diyaana aw ka ilaahay ma hadlay aaday la rooray hadag fayle mahqab iyo shaakada dadkaas waardeen tahay hadii san taayara anaga taa nasiib gordiyad tahay gudoomiyaha degmada xudur waa ku madna laga la reey ma gudoomi kale ma leh wadankana maamul hoob ku dhisan yahay nidaam ajar al shabaab nidaam ka soo ma isii sheegay caafimaad ma leh gabar kan ma weeli al shabaab weeli hadii la koono kin dhoro raab dadku al shabaab dile hadii kan in koono ka wada kin koo al shabaab dile bal adina qar iyo hayta ma in qar iyo hayta laakiin caafimaad kin way caafimaad ilaahay haya laakiin dadal hay'adaha dawliga hadii kooyan may diidin yihiin shabaab in horumar gal ku dhisan unoon ma ba fadaa in horumar go'tin la kideere may faday si ku codsaday in ila shaqaytan codsi way un ma si ku bana gaana in si ila shaqayna tabataankin ka shaqayna meeri sinin dirtaan un la gaana meeri ka jaran taan un ka seen hadaba boosteed iyo lahayn waa wada gibi dalal ha marmar waan may shaqay la ki band ki shaqay waa oo kala anig dib ay mujahid ahla mujahid ma munaafiq way munaafiqa sadii war shay gaata ay tiinki iyo sharaftiga mustaqbalkiya ki dheelle haqiiqdi balaantani guursafada hayda indikaas guursafadi haqiiqdi walba dal usbuuq irbasro ma isii sheegay ama siin ku codsaday inaan ila shaqaytan wada shaqada diyaar ganna wadanka dadka la isimu al-shabaab wadanka ma leh al-shabaab wadanka musaafir ku imeer ku jeedo aasi waalidan wad ma kildan maan dalna garbay siinay gootiga jiraan in shaqo ku biyaana diyaar ganna insha Allah hadii leen geeg awla roogna barna baajir door baro bilahay raxdeeksan ma waa asaan wada shaqada nin balanga halni la shaqayo isigna tirdan isteen eedan kuma isteen bulshada shabaabka xukumaw bulshada kalwali ku gadiisayeen il dheera iyo waxyaabihi kala oo iyo baahanay iyo on helana ma helayaan adeegyada caafimaadka iyo ne adeegyada kala oo qofka bili aadamka ay daruuriga ahay inuu iska noolado waye ku dareemase dad gumeysi ka jiray inuu in olo gumaadahay wali aragaas inuu xoronan hayn codyo inuu diibada wali macquulaha inuu ma bakin salaan laakiin hin dhoko fiiriyan taas macnaa jeemee inuu kin salaam kor laakiin wali ku obsadaayna arxaan laayasha al shabaab warko gaaban ku hadal fadaa warko kale walaal ka ah maalaha tarin maamul ka ah amee wala biryaa uu nisiin ka duraayo wal siin ku arfada amee haw dadkan shabaab haysta qabtaana nafhaan tiitina la san haysta waan isin saaysta shabaab masjama leey qulful afadi lugin leey aan hadare raa ilahay ee sidaayo hindo le hindo isin isin hinda anga shabaab madon duurawun ko yaa nishaansin ito bil oo anta saarnaayay madii weejid ku shireen ma reena niman kan buurugaas iyo gorogay galen ma aha ay la gorodeen ma ha shansin adan ee gaato ini deegaanka dadlo ku helo markaas la degaan niman shansin ito bil oo kidiwani la degaan niman kidi madii ala oof uu gorodeen ibni hani weer kidi madii dadku unna inta ka dhawaayani hana weer kidi madii goofowsay wala barnaamankaasi oo raadka ka tufaani ay sin shay jiraan meelo todobaad dheerada oo gabar aan maani kidib meelaha ay waayeen ani ixtiraam iyo la idnamada aan lahayn dadkaas shabaab oo may ka ballanay diina ka ballan diina ku baah diig muslimaa bena isla suriyatul khamsa wallahi rawa ka ballan in diinta muslimka la ilaaliyo saata hajja ma wal kan ka diin mahkama ma walkelan ka din shigshiga uu sahan koorisiin leeyin arabi yaka ballan sanay way megaro uma seenob waraag u galay ho wal gorada in hadii ilaanka tahdeen unun megaro maamulka islaamka ka sheega megaro kasta oo la seeda ma yoona la hantiray wal gorad ye madahdiye ogoyahan shay in hantin unun muslima ka ala warmay di aratu may di diin soorani kurey di megaro uma qaban lan hay rudure ho adqadir diya dheera laga go'an war alheen alle waaqa adqadir diya marak ma shahidna mahallika ahli war ba mutwar hay
warhooy hodhow sheega doontaan sheena markii uu markan ka rafaadi kadib aad dugaaga aanti aragnay gaasa BJP marto meeshaan kuma dhiig kadib ani galantay kisu ma sagaal kuma dhiig anti uu dad ku reeban yaa dad haya may ka balanay nafta muslimka inay leedo maslaga muslimka inay leedo imbadan dadkii la deganay shabaabka ha ku tabeen walay hagaleena magaalooyinkii ee dawladda maamulaysa walay han roogu waayeena gumaadka shabaabku sidoo ka hay iyo hantadii oo maalin kasta la qaadaw maane ku reebada ko arkumade wayba suujiyeena hantadii oo lahaayeen si iyo hanka gadan hub waan in isku reeban milishiyada shabaab idii ciidamadii la qarameeyo oo may la raay walaay xuquuq laa xuquuqdii helayaan walaay xuquuq ma usba hadda usubna may la raay may la raay oo xuquuqdii heli doona wayna nin balan qaaday idinka dhaqsiin in leen hubayo oo hubshol si aad degdegno kooyo onoono may balan qaan onoono may balan qaan idinka hadii la dhamaastir walaay ku dhamaad la dhamaastir oo hubshol si tiyeg loo ka balan dheebta horti tiyeg loo ka balan doogaysa faylan faam hadii ilaahay ar dadko ayne li jar gure horay alayke li jar ana alayke dabru waan tiyeglo loo rayl fade talaabada talaabadii hor ku duunta ciidanka ciidan qarmo ciidan mashaar qaadadaw ciidan xuquuq law ciidan gaadid helaw ciidan qoro nooc walba helaw ciidan la ka tali galo in dalkan horay la ka tali gali way surunku la ku bilaa xuduudka meel aray bokolkeegi dolan doolo way antana ma waa meel isu keegi elbon way dadkan way leen ka tali galay anta aad inta fadhiiday intii maqan wax ku maqan way leen ka tali galay in dhulkan horeeyaan ma doono dhulkan horeeyaan ka baadi jee bay dhaw hanan dalbato beesar beesis beesis insaanan in koyar to falo hayno way kala si in sheegay discipline ku walaa raaw halkii idan hoobasin deegaan discipline way mas'uuliyiinta idanka garanta liin dhiib doona idanka wadaas halku dambooyo lan kala dambayn la aan meel ma deero idanka maylu ku faday discipline halku faday maylu ku faday mayla raay amar qaadasho halku faday maylu ku faday waqti ilaaliyo halku faday maylu ku faday inuu si diyaar garow korje iyo booste iyo adduunshay diyaar garow halku faday mal fada wal dabas dabas guraamada idanka faalo la dareeri ka baad jeen durmi la hukay meel baahan idanka way rawaan oo kumaan doosu waroy kumaan doosti bakool way rawaan maalinti goridana nasi sasin faalana kuban doosti hadareerte shaba meel galaas adi garaas yar fade an taas way u haytay waqti gaaban ah haysan dadka barsheen iru fadhi an doogi ma ka gaba gabaayay shaqfeel iyo onay tooyo ma isku ogna in dalka lu horay ma kala isku ogna in shuruucdu li dhoor shuruuc military in li dhoor isku ogna wabillahi tawfiq dirdar kala nin dhama dad ilaahay bara saabka gobolka iyo saraakiishi u soo halgantay ciidankan mirahan ka dhalisay u soo dabar adeegta iyo dhammaan ciidanka oo dhan oo asna asagoon lacag lahayn oon mushaar lahayn oo waxba noolal haysanin ciiddooda iyo calankooda iyo gobolkooda gaar ahaan difaacay waxaa la yidhi nin samraasad ma waayo waxaa samarteenba maanta waad aragtaa guusha aan gaarnay xaquuqdiinni dowladda way ogolaatay waqti dhow oo wiigan gudihiisa waxaa inii imaanaya qalabka ciidan hadduu hub ahaa hadduu deris dhammaystiran ahaa hadduu xaquuqdiinna ay ahayd dhammaan oo laftam waa insha allahu wiigan gudihiisa aad helaysaa laakiin ujeeddada maxay ahayd in ili tababarahayay idinkana aad u dhabar adeegayseen gobol degmooyinka maqnay la qabto degmooyinkaan qabanaynaa waana ku guulaysanaynaa ciidankan magacii laakiin s guddoomiyaha u sheegay waa kumaan doosta gobolka bakool ama xudur gobolka bakool dhulka aan ku hormaraynana carabku inii mariyay waa garanaysaan meeshuu hadda inii sheegay
maasha aan ku hormaraynaa rabna ma isla markaba inaan gacanta ku dhigno guddoomiyaha carabka inaygu dhufta. Waajibaadka ciidan ee naga xil saaran annagu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdamaad guutada sagaalaad gaar ahaan waan gudanaynaa insha allah. qalab iyo gaadiid iyo muxuu ahay nolosha kalena dowladdan ka rabna. ra-iisul wasaaraha wuu ballan qaaday, wuuna soo ogolaaday isagoo ka wakiil ah madaxweynaha jamhuuriyadda badanaal. wasiirka gaashaanigana si deg deg hadda noogu imaanaya. qaybta ugu weynna wasiir gaashaandhiga ka qaata. waxa weeyo waa shaqaynaynaa, militari baan nahay, ciidan baan nahay, wixii naga hor yimaadana waan u dhabar adeegaynaa insha allah. hal qodob ayaa inii sheegaya. ciidankii xudur joogi jiray ee gobolka Bakool joogi jiray ee Tiyeglow joogi jiray ee Waajid joogay weli lama hayo gaari laga qabsaday ama qalab laga qabsaday, indha lama saaray weli. dowladda way ogtay, Soomaaliyana way ogtay waxa u halgamay ee mitirahayna waa askartaas hadda joogta ee guutadii hore. waxaa la rabaa marka kubi iyo kuwa ka dara idinka weli magac kumaan doosuuto oo cirka ka soo daadanayo qalabkiina iyo qorikiina inaan la qabsanin baa la rabaa. raa baan fadhinaa, waan guulaysanay, waa hambalyo dowladdeennana waa u hambalyanaynaa, maamulka iyo saraakiisha usoo dhabar adeegtayna waa u hambalyanaynaa. insha allah guul iyo farxad baan isku ognahay, waa hawl iyo shaqo marka. daawadayaal, antaas way baahayeena barnaamijkii Napoleonay geeka si kufiirsanaysan TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo si toos ah siinku ku kooyay degmada Xudur xarunta gobolka Bakool. barnaamijkana wixii socday way baa xasiin bandhakaayay misleba xasiin diyaariyaayay aanooy cabdirul shaqaada yuusuf way baa siin lahaa ciidanka mahasin tiin fiirsiinkiisii tan iyo day intii cisbuuc dambe dib uu kulmaana way baa siin utabay. sidaas ii nabadgelyo, biyamaanillah.